السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركب هوري وحن قعدوا طارنا إن أنا قاعد صوت هنا يذكر إلى ساعدهم كوا كودي يا بركي وحن قعدنا إلى ساكينة تجنيدين هوشة أنا جانا هوبا نحنتين وأنا كعور دارنا وكر هالجرينا وما دي عيدا تاعي نقول ده يعني وأنا كر هالجرينا مير ما نحن فدينا هول يشرب أنتم أيام ده مرباط إلى هاي وحن كبرين أيوة بارس نجسوا تشيو إلى هاي سجوا بين إلى هم ما كان وصلنا بارس نجسوا تشيو إلى هو روح تيجي بروقة مكبرين إلى هو أم يا أم ما مرخاتهم ده وحن موجود بي وربحين تايدي سيدي عشاكور هل كان ايانو كان بابا حني انا جاي كور وزيرا او داخل وكمدي هاي خارج جو جوتي كيمد وزير كما حتويدا كدولستا وحانو كو تغنا مرتقاد انو كهلي دولتا ايثيوبيا وحا كلونا لو سعودي حزبك احمد حاج ظاهر حاج علمي او ولا غرانيسان مرتقاد كا رئيس الوزراء وسفي عنا ونو قابلي شير دير او دير وحاول بدل ان كو هذا لا وارو غلي انت بطلينا سوى عن بان سواف قرني قد بدا ugu muhiimsan waxa kamida in si degdeg ah ay u hirgelino corridor berbera corridor de kadio hadii la ilaahada la qabanayo iyo wadada berbera iyo wajahaas isku xidha in ay muddo laba sano gudahood hawsheeda ku bilowno taabarkeeda iyo rasmiyeeda waxaan soo soo garanay in si degdeg ah ay ugu dambeeyno gudidii baayac mustarka iyo ashuuraha iyo miisin miisaaman oo labada dhinac u siman yihiin ganacsiga labada dal u hirgalo oo si siman heshiiska soo dhaco in la dardar geliyana waan soo gudoobinay way wasaaraday ku ahaa ku shaqayn karaan waxaan isla garanay geeska afrika in badan baa colaado iyo dagaalo iyo shaqalaariya baa laga jirtay in madaxda dalalku ka taliyaan mustaqbalka dhow in dalalka horumarin la sameeyo oo kii horumarinayo mid walaa khayraadkiisa isticmaalo oo la isweydaarsan ku soo jeedo waxaanu ka wada hadlay xagga amniga waxaanu ka wada hadlay xagga siyaasadda ethiopia waa xarunta OAU ama midowga afrika waxa jooga siyaasiyiinta iyo madaxdi afrika oo dhan taana galaan gal iictiraaf ah oo xoog leh ayaanu ka galay waanu si xoojinaynaa afrika inaanu ku qancinno Soomaaliland inay hara qaado 20 iyo 5 sano marayso oo aan aad u fududo daaw madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda saaad iyo aad baan uga mahadnaqayna si ay noo soo dhaweeyeen waxa kale uu noo ballan qaaday oo hadda dariiqa ku soo jira abaaraha jira wixii ay tamar leeyihiin inaynu noqono walaalo wadale oo waxay hayaan ay mucaawino soo dirayaan oo ugu dambeyn sabti soo galayaan wajaraha hadii la ilaawo mucaawinadaas oo loogu talagalay raashin caruurta musikina fakaraya caruurta iyo raashin loogu talagalay dadka tabaalaysan oo tamartooda ka bacdu waxaanu martiqaadka helay oo aan ugu nimid dowlad deegaanka Soomaaliya ee reer Ethiopia ee Jigjiga iyaguna waxay noo soo dhaweeyeen si aydaan malayn karin oo walaaltinimo ah oo laab furan xukuumadda madaxweynahooda iyo shacabigooduba dowlad deegaanka Soomaali ee Ethiopia waxaynu tusay walaaltinimo aad iyo aad u qiimo badan oo xusuus mudan doonta shirar baan wada galay shirarka waxaan ka wada hadlay wixii dhibaato jira ay ugu horeeyso inay dadka Soomaaliland aad cabato cabasho uga muujiyaan marka ay ka gudbayaan xadka iyagoo fiisiga sharci haysta balla wuxuu ka qaaday in dadka si ixtiraam leh qof walba sharciyiisa loo mariyo waxaan soo qaaday waxyaalaha xadka dhaca ee dad waxa weeyaan hubaysan baa jooga ciidamo dad kale ayaa jooga wixii dhibaatada dhacday in si wadajir iyo walaalnimo loo xaliyo ee aan laga dhigin wax colaad iyo xumaan keentay
waxaan uga raali galay dadka xabaday ka dhacay hartaay maxay ahayd wajahan in ciidanka galbahaaday inanka ku dhaawacmay aad iyo aad baan uga raali galay waan ka xumayn waa laga maarmiyay in labada ciidan xabad isku ridaan waxay karayeen waa hadaan waayo waa laba ciidan oo laba dowlad nabadihiin waxay wada ilaaliyaan wixii dowladaha iyo qaranka wax dhimaa la wada qaadan maaha laba ciidan oo co ah oo iyo waxbad isku ridaan marka waxaan ka unahay inaanay dhacaan marar badan dhowr jeer xadafka ay ciidamadu xaqooday isku ridaan iyadoo ciidan waliba dalkiisa ilaalinayo haddana marka laysan qoosado waxaa loog yahay ciidamada ethoobiya iyo kuwebu inaanay gaarsiisan heer colaada eyiin heer cadugula wa ilaalinaya oo nabadda labada dal wada ilaalinaya waxaanu ka wada hadallay horumarka ay sameeyeen iyo dhaqaalaha xoogale imika ay haystaan inaanu ku koobnaanin deegaanka oo qura maadaama waxay noo dhexeeya ay tahay xuduud uu jeexay isticmaalka oo dadku isku mid yahay kolba kii awoodle ama qalab haya waanuka kama ku caawiya waxaanu ku heshiinay in qaabka ugu badan qalabka biyaha hadday riig tahay iyo hadday cagaf tahay iyo hadday sahminta biyaha tahay oo iminka heer wanaagsan ka joogaan markay dhinaca xad wax ka qabtaan inay dhinacana wax ka qaban doonaan oo inaga caawin doonaan wixii naga dhimana waanu ka soo heshiinay waxaanu ka heshiinay in labada dal laysu furo dhaqan ahaan iyo ciyaartooyada isboortka dhallinyarada isdhexgalka labada dal si daayartu u walaalowdo oo waxyaalo badan oo horo colaad ahaan loo iloobo oo dareenka xun ee meesha yaalla aynu uga saarana waxaanu ka soo heshiinay dowlad deegaanka soomaaliya ethoobiya iyo somaliland inay xidhiid dhow oo ganacsi oo dhaqan oo ciyaartooy oo aqoonaadba ay yeeshaan saddex boqol iyo dheeraad arday baa jooga dowlad deegaanka soomaaliya oo somaliland oo lagu caawiyey waxay noogu ballan qaadeen dowladda sare ee federaalka iyo ta kaleba laba kun oo arday inaynu geyno sanadkii oo graduates intaa waxaan ku soo koobayaa warkii safarkay waxaan u gelayaa ta gudaheenna xisbiga kulmiye